ugu horeyn waxaan halkan maanta isugu nimi inaan ku dhawaaqno lacag kab miisaaniyadeeda oo kaalmo ah oo midowga Yurub ay dowladda Soomaaliya siiyeen oo ah qadarkeedu yahay 9 milyan. Ayaan inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aynu maanta ajendaheenna halkan la isugu keen yeedhay uu yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa midowga Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, iyo hadday tahay dhankasta dhanka waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay-adaha dowliga intaba. Weligoodba intii aynu galnay maxaan ku lahdaa dib u dhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba, mar walba wayna garab taagnaayeen. Door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay-adaha dowladaheena iyo kaalmada dowladeena la siiyo si ay cagaheeda isugu taagto. Kaalmadan maanta tooska ah ee aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay midowga Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxay wax weyn ka taraysaa in ay dowladdu hore u waddo dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo waxa reformka aanu naqaano soo socday 10 sano u dambeeyey. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo deyn cafis kadiba galay, waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojinno reformkaas iyo dib u habayntaas hay-adaha dowladda ayay lafdhabar u tahay. Waxay sidoo kale muhiim u tahay xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ka dhexeeya iyo kaalmada dowladda dhexe ay u gudbiso had iyo jeeraale dowladaha xubnaha ka ah dowladda ayay lafdhabar u tahay inay wax weyn ka tarto, sababtoo ah lacagta 9 milyanhi waa lacag ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba. Waa ka warqabaan xaqiiqatanla mar walba way helaan qoondadooda ay ku leeyihiin. Tanna qaybtooda waa ka heshiinay xaqiiqatan qaar ka midana inta badan waaba heleen hadda oo markaysaan noo soo gaadhayba waa gudbinay. Marka fursadani waa fursad aan rabno inaan ugu mahadcelino midowga Yurub iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya howlahan oo ugu horeyso safiirka iyo tiimku intaba oo runtii shaqo dhow naga dhexayso dowlad ahaan, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda si dhow aan u wada shaqeyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa anigoo dadka Soomaaliyeed wakiilka ah. Kaalmadaas uma qaadanayno inay tahay wax maxaan ku idhaahdaa oon loogu talagalay in Soomaaliya waxa la iska siiyo. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay waajib dheeraada oo na saaran oo ay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed u adeegno, in meelaha qabyooyinku nagaga jiraan ee hay-adaheena dowladda la gufeeyo oo la toosiyo, in kor loo qaado daahfurnaanta, in kor loo qaado isla xisaabtanka dowladda. Arrimahaasoo dhanna dowladdu runtii isbeddel weyn bay ka samaysay. Meel kastoo la eegana waxaa jira horumar weyn oo dhankaas ah. Haddaad eegto dhanka daahfurnaanta miisaaniyaddeenna, sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha, sanadihii ka sii horreeyay iyo sanadkan isku mid maaha. Dunidu dalalka oo dhan waa la qiimeeyaa, si furan bay ugu jirtaa warba maxaan ku dhahdaa bajajka online-ka. Sanad ka hor 2020 baan 400% laynagu qiimeyn jiray inaan dunida kaga jirno marka laga hadlayo daahfurnaanta dhanka miisaaniyadda. Sanadkan 700 baan soo gaadhnay. Inta aan kacnay waad arkaysaa dalal waaweyn oo taqaanaan oo dhaqaale ahaan iyo deganaansho ahaan iyo dhan kasta inaga weyn baan ka kormarnay, oo haddaad eegtaan aad arki kartaan. Waxay ku timi markaa iskaashigaas iyo dadaalkaas iyo ka go'naanshaha dowladda ay ka go'an tahay in arrimahaas hore loogu socdo. Waxaa sidoo kale meel fiican maray barnaamijkii hay-adda sanduuqa lacagta adduunka oo xiriir la leh kaalmadan. Runtiina shuruudaha ugu culculusba ka mid a isaguna haddaanu soo gebagabaynay mishinkii u dambeeyey sanadkan, isaguna runtii wuxuu muujiyey in dowladda Soomaaliya korkac weyn ay ka samaynaysa dhanka dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo daahfurnaanta iyo arrimahaas. Waxaan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu caddaynayaa iyo dadkaas saaxiibadeena hala shaqeeya EU-da ugu horeyso
سيد الدولة الصومالية دو جوجو أنت هاي نهر الله صعدة سيد الدولة الصومالية دو جوجو أنت هاي إن ده فرنانتا كارلو قاضي إن دخل قال لك بعيه أو برنامج كان كالمة ثاني وح وين مالها هو وين الديرة اللي جوست عليه وح إن لو قطها غير الدولة دوني دخل كارلو قاضي سي أيو جاردو حسلوني مالية ديت يو إسكو في لانشو دقالة مركز هل كان رنتي دال وين بقى صعدة ندخل عشرة وبرنايان وبحنايان إن هنان سيستمس ده فرم با رنتي لسوكر لي أو دتك الصومالية أي أوغان كان ويحي يبحي إن خسنة الدولة ده كشي مركا الرما هاس با رنتي إن ريفورمز كصعدة كم ذا إن كلمة أنا وكم هاد علينا وحن رجينا إن عن سيدنا هذا كود هذا لنا عن كود هذا لين يشوكتو سين نقطة